Abiy Ahmed Ali waxa uu ku dhashay magaalo yar oo la yiraahdo Beeshaasha oo ku taalla Itoobiya 15kii bishii Oogoosto ee sanadkii 1967. Abiy waxa uu ahaa nin muslim ah oo Roma. Hooyadii Taseeta Wolda waxay ahayd Masiixiyad. Labadiisa waalidba waxay ka soo jeedeen qoomiyadda Oromada. Laakiin dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in hooyadii ay ka soo jeeday deegaanka Axmaarada. Abiy waxa uu ku hadli jiray luqadda Oromada, laakiin hooyadii waxa si qumaati ay haddii jirtay afafka Oromada iyo Axmaarada. Wareysi uu siiyay Abiy Ahmed telefishanka ku hadda afka Oromada ee la yiraahdo Oromo Broadcasting Network ayuu sheegay in labadiisa waalidba ay ahaayeen Oromo. Waa ilmihii 13-aad ee uu dhalay Ahmed Cali oo guursaday 4 dumar ah. Magiciisa rasmiga ahna waxa uu ahaa Abiyot oo macnihiisu yahay kacaan. Dadka taariikhda Itoobiya wax ka qora ayaa waxay sababta ay ku sheegeen in caruurtii dhalatay markii Mengistu Haile Mariam uu qabsaday talada Itoobiya uu FKMBA boqorkii waddankaasi ka tarinaya Haile Selassie in wiilashii waqtigaasi dhashay loo bixin jiray Abiyot. Waxaa uu jeclaa waxbarashada, isagoo dhalinyarada kalena ku dhiirigelin jiray inay waxbartaan. Waxa uu qabaa oo xaas u ah Sinaash iyo Techu oo ka soo jeeda magaalada Gondar ee deegaanka Axmaarada, iyagoo isguursaday markii labadooduba ay ka tirsanaayeen ciidamada difaaca ee Itoobiya, waxaana ay isu dhaleen 3 hablood. Waxaa kaloo jira wiil ay korsadeen. Abiy Ahmed waxa uu ku hadlaa afafka Oromada, Axmaarada, Tigriya ama Tigray iyo Ingiriisiga. Abiy oo aabihi uu ahaa Muslim ayaa qoyskiisu waxa si joogta ay u tagaan kaniisadda, isaga qudhiisa ayaa waqtiyada qaar ka jeediya khudbada wacyigelina. Xaaskiisa Sinaash ayaa iyana ka heesta ama qasiida ka qaada kiniisadda. Isagoo ka tirsan ciidamada ayaa shahaadada koowaad waxa uu ka diyaariyey Computer Engineering oo uu ka qaatay macadka Microlink Information Technology ee magaalada Addis Ababa sanadkii 2009. Shahaadada labaad ee hoggaaminta ayaa waxa uu ka qaatay jaamacadda Greenwich ee magaalada London sanadkii 2011. Waxa kaloo uu haystaa shahaadada labaad oo iyana uu ka qaatay maamulka ganacsiga, kana diyaariyey jaamacadda Ashland sanadkii 2013. Shahaadada sare PhD-da ayuu ka qaatay macadka amniga iyo barashada nabadda ee jaamacadda Addis Ababa sanadkii 2017. Isagoo 14 jir ah ayuu sanadkii 1991 waxa uu ku biiray halgankii ka dhanka ahaa nidaamkii shuuciga ahaa ee Mengistu Haile Mariam. Markii walaalkii uu ka weynaa uu dhintay, ayaa isna waxa uu ahaa askari caruur oo ka tirsanaa ururkii Oromada ee dagaalka ku jiray ee ODB. Ururkaasi ayaa tiro yar oo dagaalyahanno lagu qiyaasay 200 waxa uu ku lahaa jabhadii isbahaystay oo ka koobnaa 100,000 oo dagaalyahan. Tigraygu waxay lahaayeen 90,000 oo askari. Markii uu dhexgalay Tigrayga ayaa waxa uu si fiican u bartay afka ay ku hadlaan ee Tigraya. Markii la riday xukunkii dergiga ayaa waxa uu tababar ku qaatay xerada guutada Asefe Brigade ee galbeedka gobolka Wolega. Korintiyaanu noqon askari ka mid ah ciidamada difaaca ee Itoobiya sanadkii 1993 waxa uu ka soo shaqeeyey waaxdii sirdoonka ee ciidamada sanadkii 1995 kadib xasuuqii ka dhacay dalka Ruwanda ee 1994, ayaa waxa uu ka mid noqday howlgalkii qaramada midoobay iyadoo la geeyey magaalada caasimada ee Kigali dagaalkii dhex maray Itoobiya iyo Eritrea sanadii 1989 iyo 2000. Waxa uu hogaamiyey koox sirdoon ahayd oo soo xaqiijiyey goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada Eritrea. Isagoo ah sarkaal ka tirsan ciidamada ayuu ku laabtay magaaladii uu ku dhashay ee Beeshaasha, waxaana xal uu helay dagaalo diimeed oo u dhexeeyay muslimiinta iyo masiixiyiinta oo sababay dhimasho. Sanada kadibna waxaa loo doortay mudane ka tirsan baarlamaanka. Abiy ayaa waxa uu siyaasadda kaga biiray xisbiga dimuqraadiga Oromada ee OBD oo xukumayay deegaankaasi ilaa sanadkii 1991. Xisbigaasi ayaa waxa uu ka mid ahaa 4 xisbi ee ku bahoobay isbahaysigii maamulayay Itoobiya ee EBRDF sanadkii 2010. Ayaa waxa uu noqday xildhibaan ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Itoobiya, waxaana laga soo doortay degmada Agaro. Xilal kala duwan ayaa looga magacaabay dowladda dhexe ee Itoobiya. Sanadkii 2015 ayuu noqday wasiirka sayniska iyo tiknoolajiyadda Itoobiya, xilkaasoo uu hayay muddo 12 bilood ah. Kadibna waxaa loo doortay madaxweyne ku xigeenka deegaanka Oromada.
intii xilka uu hayay waxaa la sheegay inuu dib u dajin u sameeyay malaayiin qof oo oromo oo ku barakacay culaadii Soomaalida iyo oromada dhexmartay sanadkii 2017-kii. Kadib muddo sanada uu soconayay kacdoon dadweyne ayaa 15-kii bishii Febraayo ee sanadkii 2018-kii waxay iscasilay ra'iisul wasaare Hayle Mariam Desalegn. 4 xisbi ee uu ka koobnaa isbahaysigii EPRDF ee Tigrayga Axmaarada Oromada iyo qoomiyadaha shucuubta Koonfureed ayaa waxay bilaabeen inay ku tartamaan kursiga bannaanaaday. Xisbiga Oromada ayaa waxay soo taagay Liima Mageerse, madaxweynihii deegaanka iyo ku xigeenkiisii Abiy Axmed. Liima oo ahayd in loo doorto murashax ayaa waxa uu ka soo bixi waayay shuruudihii looga baahnaa oo ay ka mid ahayd inuu yahay mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka. Abiy oo ka faa'iideystay fursadda ayaa waxa uu ahaa xildhibaan heer federaal ah ilaa sanadkii 2010-kii, waxaana uu noqday gudoomiyaha xisbiga OBD iyo waliba murashaxii u tartamayay jagada ra'iisul wasaarenimo. Waxaana uu la tartamay rag ay ka mid ahaayeen Debretsion Gebremichael, hogaamiyaha TPLF, iyo Demeke Mekonnen oo ka socday xisbiga Axmaarada. Kulan ay isugu yimaadeen 180 xubnood ee uu ka koobnaa isbahaysigii EPRDF. 17-kii bishii Maarch ee sanadkaasi waxaa tanaasulay Demeke Mekonnen oo halis ku ahaa damaca Abiy. Waxaana 2-kii Abriil ee sanadkii 2018-kii cod aqlabiyadda ra'iisul wasaare loogu doortay Abiy Axmed, iyadoo Mekonnen uu noqday ra'iisul wasaare ku xigeen. Abiy Axmed waxa uu bilaabay inuu soo afjaro culaadii u dhaxaysay wadamada Eritrea iyo Ethiopia oo ku dhinteen in ka badan 100,000 oo qof, isagoo booqday isla sanadkaasi magaalada Asmara. Waxaana uu ku dhawaaqay in ciidamadiisu ay ka baxayaan magaalada lagu muransanaa ee Barme oo qaramada midoobay ayuu xukuntay Eritrea sanadkii 2002. Liiska argagixisada ayuu ka saaray ururada dawladda dagaal kula jiray oo ka mid ahaa ururka Soomaalida ee ONLF, waxaana si weyn ugu ololeeyay isdhexgalka gobolka Geeska Afrika. Sanadkii 2019-kii ayuu ku guuleystay bilada nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize ee lagu bixiyay magaalada Oslo ee waddanka Norway, waxaana lagu siiyay soo afjaridii culaadii Eritrea iyo Ethiopia. Maxaabiistii uu ka sii daayay xabsiyada ee uu xidhnaa nidaamkii Tigrayga ee wadda badan ay ku lahaayeen. Doorashooyinkii Ethiopia ee dib u dhacay bishii Oogoos ee sanadkii 2020-kii sababna looga dhigay cudurka safmarka ee COVID-19 ayaa keenay inuu soo shaacbaxo khilaafkii u dhexeeyey Abiy Axmed iyo TPLF, oo sidoo kale ka biyadiidsanaa inay soo gacan geliyaan madaxii hore sirdoonka Ethiopia Getachew Assefe oo loo haystay xadgudubyo ka dhanka xuquuqda aadamaha. Bishii Noofembar ee sanadkaasi ayaa Abiy Axmed waxa uu qaaday dagaal ka dhana TPLF kadib markii uu ku eedeeyay inay weerareen xeryaha ay ciidamadu ku lahaayeen gobolka waqooyi ee dalkaasi. Muddo yar kadib, ciidamada ayaa la wareegay guud ahaan gobolka, waxaana ku dhintay kumanaan qof, iyadoo malaayiin qof oo kalena ay noqdeen quxunti iyo barakacayaal. Bishii Juun ee sanadkani ayaa TPLF waxay la wareegeen guud ahaan gobolka Tigray, hase ahaatee intaasi kuma joogsan ee waxay qabsadeen dhul badan oo ka tirsan deegaanada la dariska ee Axmaarada iyo Canfarta, ilaa ay ku hanjabeenba bishii Noofembar ee sanadkani inay qabsanayaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda, kadib markii ay la wareegeen magaalooyinka istaraatiijiga ee Dise iyo Kombolcha. 54 jirka darajada ciidamada ka gaaray gaashaan la sare, haysana shahaadada sare PhD-da iyo bilada nabadda adduunka Nobel Peace Prize, ayaa tuutaha milatariga xidhay dabayaaqadii bishii hore ee Noofembar, isagoo tagay safka hore ee dagaalka. Waxaana niyad helay ciidamadiisa oo si adag ula faltamayay TPLF, dagaalla adagna kadib kaga saaray deegaanadii ay qabsadeen ee Canfarta iyo Axmaarada, ilaa dib loogu celiyay gobolkoodii ay ka soo duuleen oo weli ay ku socdaan duqeymo cirka ay wadaan diyaaradaha dagaalka ee Ethiopia. Laakiin waxaa xaaladda wax ka beddelay diyaaradahan duuliyaha lahayn ee wadamada Turkiga, Shiinaha iyo Iran, iyo weliba taageerada hagarla'aanta ee wadanka Isutaga Imaaraadka Carabta, iyadoo sidoo kale la sheegay dowladda Ruushku inayna taageersan tahay dowladda dhexe ee Ethiopia. Tigrayga oo sheegay in sababo la xidhiidha dib ugu gurasho istaraatiijiyadeed ay dib ugu laabteen deegaamadooda kana baxeen dhulkii ay qabsadeen, ayaa waxaa la sheegay in jabka gaaray ay sabab u ahaayeen duqeymahan kala joogsiga lahayn ay ku hayeen diyaaradahan duuliyaha lahayn.
أبي أحمد أو كوغول يستي دقال كي أو كغالي ديغان ندا عنفرطة إيا أحمارة أيا مالين تي دورهاد حيد وحي وديبو قول لابتي مغالا دا دي سببا إسوغو خطكا تليفنكا كولا هاد ليهو غامياش أوغو أوود بادن دلالكا أفريكا رمان كوة جيسكا أفريكا حقاييها قودة قرمدة ميدوبي أنتونيو غوتريس إيو قدوميها ميدوغا أفريكا موسى محمد فاكي أبي أيا وحاو أبو رايبا دودة هيد سببتا دلالكا أفريكا يكوكوبان أفريا كونتنكا ودان أي كرسي چوكتا ويالان وايه كراست الرقلي غاية قولها أمانكا قرمدة ميدوبي